kana ku muujino dhacdadii ka dhacday xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida Soomaaliya laguna wareejiyey cadawgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxaa weeye Cabdikariin hala soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino. Waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan. Waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada Soomaaliyeed raalli kama aha. Waxaa weeyaan anagu aan doonina oo Soomaali doonisa dhammaanteed in aanu noqono dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay, inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ahay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka. Ujeedanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan. Walaal annaga Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada Itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay Cabdikariin in la dhiibaya xaqiiqatan. Muxuu yidhi anigu mawaadir Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay. Waa la jirdilay, waa la kaxeeyey. Rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey. Eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey. Raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isba loo dhiibay xaqanaara lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse. Asagoo mawaadila talaay Soomaaliyeed. Warbaaxda qabtay dhanduu qabtay ilmihiisa moogaragoon waxaa armaado abihiina sweesho. Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaanu dareenkanaga ku muujino dhacdadii ka dhacday xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida Soomaaliya laguna wareejiyey cadawgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxaa weeye Cabdikariin hala soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino. Waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan. Waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada Soomaaliyeed raalli kama aha. Waxaa weeyaan anagu aan doonina oo Soomaali doonisa dhammaanteed in aanu noqono dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay, inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ahay ku kaceen sidii ay ugu kacaan markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka. Ujeedanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan. Walaal annaga Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada Itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay Cabdikariin in la dhiibaya xaqiiqatan. Muxuu yidhi anigu mawaadir Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay. Waa la jirdilay, waa la kaxeeyey. Rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey. Eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey. Raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isba loo dhiibay xaqanaara lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse. Asagoo mawaadila talaay Soomaaliyeed. Warbaaxda qabtay dhanduu qabtay ilmihiisa moogaragoon waxaa armaado abihiina sweesho. Soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay. Waa la jirdilay, waa la kaxeeyey. Rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey. Eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey. Raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isba loo dhiibay xaqanaara lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse. Asagoo mawaadila talaay Soomaaliyeed. Warbaaxda qabtay dhanduu qabtay ilmihiisa moogaragoon waxaa armaado abihiina sweesho. Soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay. Waa la jirdilay, waa la kaxeeyey. Rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey. Eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey. Raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isba loo dhiibay xaqanaara lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse. Asagoo mawaadila talaay Soomaaliyeed.
farmaajo qabtay induu qabtay ilmihiisa ma garaqo waxa arumaado abahay noo raadsho. Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaannu dareenkanaga ku muujinno dhacdadii ka dhacday xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii Soomaaliyeed Cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sidaha Soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxa weeye Cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino. waxa weeyaan mudaharaadkanagu asaas weeyaan waxa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada Soomaaliyeed raalli kama aha. waxa weeyaan oo anagu aan doonina oo Soomaali doonaysa dhammaanteed in aanu noqono dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin. waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen sidii ay ugu kacaan markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka. ujeedanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan. walaala annaga Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa beesha fiisada Itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay Cabdikariin in la dhiibayo. xaqiiqatan muxuu yidhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeedey ummadda Soomaaliyeed aysa hayra dhaqmin dil iyo nololba waan galaay. waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isbaa loo dhiibay xalanaana lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila asagoo muwaadila tallaay Soomaaliyeed. farmaajo qabtay induu qabtay ilmihiisa ma garaqo waxa arumaado abahay noo raadsho. dhiibay xaqiiqatan muxuu yidhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeedey ummadda Soomaaliyeed aysa hayra dhaqmin dil iyo nololba waan galaay. waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isbaa loo dhiibay xalanaana lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila asagoo muwaadila tallaay Soomaaliyeed. farmaajo qabtay induu qabtay ilmihiisa ma garaqo waxa arumaado abahay noo raadsho. dhiibay xaqiiqatan muxuu yidhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeedey ummadda Soomaaliyeed aysa hayra dhaqmin dil iyo nololba waan galaay. waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isbaa loo dhiibay xalanaana lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila asagoo muwaadila tallaay Soomaaliyeed. farmaajo qabtay induu qabtay ilmihiisa ma garaqo waxa arumaado abahay noo raadsho. dhiibay xaqiiqatan muxuu yidhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeedey ummadda Soomaaliyeed aysa hayra dhaqmin dil iyo nololba waan galaay. waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isbaa loo dhiibay xalanaana lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila asagoo muwaadila tallaay Soomaaliyeed. lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa beesha fiisada Itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay Cabdikariin in la dhiibayo. xaqiiqatan muxuu yidhi anigu muwaadin Soomaaliyeed baanahay ummadda Soomaaliyeedey ummadda Soomaaliyeed aysa hayra dhaqmin dil iyo nololba waan galaay. waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Uganda isbaa loo dhiibay xalanaana lagu jirdilay Cabdikariin Sheekh Muuse asagoo muwaadila asagoo muwaadila tallaay Soomaaliyeed. farmaajo qabtay induu qabtay ilmihiisa ma garaqo waxa arumaado abahay noo raadsho. codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen sidii ay ugu kacaan markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka. ujeedanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan.
walaal anaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada etoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay cabdikariin in la dhiibaya xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeed ay saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay waa la jirdilay waa la kaxeeyey rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka wuu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray ugandays baa loo dhiibay xaganaana lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeedlagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada soomaaliyeed raalli kama aha waxaa weeyaan oo annagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ahay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka ujeeddanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan walaal annaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada etoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay cabdikariin in la dhiibaya xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay waa la jirdilay waa la kaxeeyey rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka wuu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray ugandays baa loo dhiibay xaganaana lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeedlagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada soomaaliyeed raalli kama aha waxaa weeyaan oo annagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ahay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka ujeeddanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan walaal annaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada etoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay cabdikariin in la dhiibaya xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay waa la jirdilay waa la kaxeeyey rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeraboodka wuu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray ugandays baa loo dhiibay xaganaana lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeed lagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa taasaanu ka mudaharaadinaa dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada soomaaliyeed raalli kama aha waxaa weeyaan oo annagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ahay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka ujeeddanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan
walaal anaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay cabdikariin in la dhiibayo xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baanahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeeday saahayla dhaqmin dil iyo nololba waan galaay waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray ugandays baa loo dhiibay xaganaara lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeed lagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa taasaanu ka mudaharaadaynaa dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanayno waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada soomaaliyeed raalli kama aha waxaa weeyaan oo annagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka ujeeddanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan walaal anaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay cabdikariin in la dhiibayo xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baanahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeeday saahayla dhaqmin dil iyo nololba waan galaay waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray ugandays baa loo dhiibay xaganaara lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeed lagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa taasaanu ka mudaharaadaynaa dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanayno waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada soomaaliyeed raalli kama aha waxaa weeyaan oo annagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen sidii ay ugu kaceen markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka ujeeddanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan walaal anaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baasa meesha fiisada itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay uu dareemay cabdikariin in la dhiibayo xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baanahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeeday saahayla dhaqmin dil iyo nololba waan galaay waa la jirdaray waa la kaxeeyey rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey eeroboodka uu ka dagaalamay waa la soo kaxeeyey raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray ugandays baa loo dhiibay xaganaara lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeedlagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa taasaanu ka mudaharaadaynaa dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanayno waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin bulshada soomaaliyeed raalli kama aha waxaa weeyaan oo annagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in aanu noqonno dal mustaqila oo madax bannaan baanu nahay inaan lagu xadgudbin dadkanagii muwaadiniintanada aan lagu xadgudbin waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo maxaan ku dhahay mas-uuliyaadka hadda xilka haya dhacdadan jariimada ah ay ku kaceen
sidii ay ugu kacaan markii hore u galeen inay ka beddelaan oo soo celiyaan muwaadinka. Ujeedanadu inta baaqa shacabka ugu baaqayaan intaas weeyaan. walaal anaga cabdikariin sheekh muuse waxaa la dhiibay isniintii in muqdisho lagu jirdilay oo lagu jirdilay baaso beesha fiisada itoobiya loo sameeyey oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay cabdikariin in la dhiibaya. xaqiiqatan muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baahay ummadda soomaaliyeeday ummadda soomaaliyeeday saa hayla dhaqmin dilya nololba waan galaay. waa la jirdilay, waa la kaxeeyey. rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyey. eeraboodka wuu ka dagaalamay. waa la soo kaxeeyey. raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. ugandays baa loo dhiibay. xaganaana lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse. asagoo mawaadila, asagoo mawaadila tallaay soomaaliyeed. lagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida soomaaliya, laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. taasaanu ka mudaharaadinaa. dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin hala soo celiyo. dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanayno. waxaa weeyaan mudaharaadkanagu waa saas weeyaan. waxaa weeyaan waxaa raalli kama nihin. bulshada soomaaliyeed raalli kama aha. waxaa weeyaan oo anagu aan doonina oo soomaali doonaysaa dhammaanteed in